dhigantaa idoo madaxweynuhu isku soo magacaabo soo jeedin hadda wax macnaha ay leedahay ma jirto marka maqaam gobolka Baraandir waa waxaan isleeyahay weli mugdiya ku jiro wax ka muuqdana meeshaas ma jiraan reer muqdisho waxaan leeyahay ayina ka tashta si walba ahaato isku imaada ayina ka tashta wax idinka aadna qabsanna qof idin qabanaysa malaha Baraandirna hal maamulo ama wax suurta kale maaha shacabkan waxa waaye meesha ugu horeysa oo kacdoon ka bilaabanaya meeshaan waaye marka waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliya inay meeshaan ka bilowdo maqaamkeeda iyo maamulkeedaba inay meeshaan xaquuqi u leedahay iyo in la siiyo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray xeerka doorashooyinka kaasi oo qeexayay in dalka ay ka dhacayso doorasho qofii codan gobolka Banaadir si gaar ah qaybaha quseeyay ama qodobada quseeyay waxaa ka soo baxay qeeladhan kala duwan iyo diidmo qaabka loo maareeyay ah iyadoo markaa waxgaradka siyaasiyiinta iyo bulshada caasimaduba ay ka hor yimaadeen qaabka loo qorsheeyay oo ay sheegeen in xilligan aysan ahayn mid cad oo qeexan qaabka doorashooyinka gobolka Banaadir looga qabanayo gaar ahaan qodobka arrintaasi quseeyay haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa telefishinka Universal la hadlay kana hadlay aragtidooda ku aadan qodobada quseeya doorashooyinka gobolka Banaadir iyo arrimaha la xiriira maqaamka caasimadda waa dhowahay magacii waa Xasan Yuusuf aniga shaqsiyan waa soo dhoweynaa horta waddanka in ay doorasho ka dhacdo laakiin marka aad aragtid maqaamka gobolka Baraandir si looga hadlo kale waxaa mugdi ku jiro maqaamka gobolka Baraandir horta sida dhan waddanka waxaa la dhahay waa federaal federaalka la yiraahdo maxamed federaalkii dowlad goboleedyada waxay leeyihiin matalaad oo waxay leeyihiin aqalka sare iyo aqalka hoose waxay ku leeyihiin xubno gobolka Baraandir aqalka sarena xubno kuma leh aqalka hoosena xubno kuma leh maqaamkiisina baarlamaanka xaggii malinka leh ma muuqdo marka matalaad maba haystaba gobolka Baraandir waxaan u arkaa aniga 17 gobol ee Soomaaliya oo gobolka Baraandir uu 18 ku yahay inay yacni Soomaalidu ay wax ku qaybsato 17 gobol gobolka Baraandirna uu ku yahay magacuyaale iyo mid canshuurtiisa iyo wixiisa la iska cuno markii miiska iyo wax meesha xisaabta la tagaana aan lasoo hadal qaalin tusaale yar aan ku siinaa maxamed cabdullahi farmaajo dowladdii ka horeysay xasan shiiq waxay ay magacowday ay gobolka Baraandir siisay oo baarlamaanku ansixiyey 13 xubnood 13 xubnood hadda meel ku dambaysaa aad ma sheegi kartaa ma jirto waxaanu aragnay dowladdii hore ee farmaajana waxay ahayd boorkicis iyo dadkii reer Muqdisho iyosan yacni kugu kicin iyo saasay ahayd waa la isaga jeedinayay kolay mid xasan shiiqna inay hadda usoo wadu maleymaa marka waxa waaye shimbiriyo hees waaye 13 waxaa la dowladnimada baarlamaanka saldhig u ah ayaga sharci dejiye ah waa dhowahay waa doorashooyinku waa taageersanahay oo qof iyo cod ah laakiin bulshada gobolka Baraandir waxaan ugu baaqi lahay in ay tashtaan ayadoo ka tashtaan maqaamkii oo la helin caasimadda suurtagal maahan doorasho qof iyo cod la galaa waxaa ka horreeya wax walba maqaamka in la helo bulshada gobolka Baraandir waxaan ugu baaqi lahay inay isku imaadaan ay ka tashtaan aayahooda si maqaam ay u helaan maqaamkii ma hayaan maxay qof iyo cod galaan maqaam ma hayaan weli wax baa ka dhiman marka maqaamka markay helaan bulshada gobolka Baraandir kadib doorashay qof loo gudbo laakiin inta ka horreysa taas waa caasimadu waa dadkeeda inay isku yimaadeen ay tashtaan oo arrimahaas ay ka tashtaan danahay dhalinyarada gobolka Baraandir khaasatan waa si gooni inay dhalinyaradu u tashtaan oo maqaamkii iyo ay ka hadlaan iyo gobolka Baraandir oo hadda u muuqda in aan lasoo hadal qaadinno doorasho qof codaa la galaa leeyahay ayadoo maqaamka oo maqan yahay oon lahayn Muqdisho waxay u baahan tahay maqaam ay u baahan tahay imaamul xaqeen u leedahay iyo xaquuqi u leedahay inay hesho maamul ayada dhexdeeda is soo doortaan shacabka Muqdishona waa horta gobollada Soomaaliya gobolka ugu populationka badan waaye ayadana marka u horeysa in laga bilaabo dowladda waxaa la rabaa marka hore inay ka bilaawdo gobolka Baraandir waa gobolka kaliya oo mudan sababtoo ah waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan iyo kala koos ka badan ku nool marka hadii la yiraahdo meeshii ugu populationka badnaay oo caasimada ahayd maqaam iyo maamul ma helayso degmooyinka laga soo bilaaba wax suurtagala maaha waxaan leeyahay dowladda ha isku laabato gobolka Baraandir wuxuu u baahan yahay maamul u baahan yahay wuxuu u baahan yahay maqaam u baahan yahay anaga waxaa ka mid ahay shacabka ku nool gobolka Baraandir nin oo gacan ku rumisa in la keenno u baahni waxa gacanteeda ku keensado ama ani aan doorta u baahanahay ma fahanta
هدي قبل كده كيس متلات كله إذا هاي ماشان كله هين يعني وحبي قبصل هاي قبل كود سدا مو أول لهن ويقرح صل هاي رسالة العدي ها دار صد ما أرتايش على يرت إن العدي قبل كله قبنا هاي سدا إيه تهاي نوعه واي وحصل العدي كو إن محوا إيش على الدقة مجال هذا مقدس يو محل قدومي قبل كان مر ولي بأي مرة تد كي صوت دورتان تد سعب كي صوت دورتان مرة تايا مرة قف أيجو إير ربان العساب تم كران محوا إيش على الله و هاي كرو فما زال إنه يهاي أنا جو حان جو بجوك وهاي سدح دور الشحل دبان أو كل عدد دل كان كن سجال بقول كن تني سجال كي دور الشدة سوا كل عدي أو ضد ك لب كرسي ولا بريجاس حمر لب داس كرسي ضد ك مجال المقدسة جوا أيا سو دورنا هاي وحان يهدرن لحد إن يأفرتي أنا وحكت دورتي ومركز نللي يراد علي محمد عصام العلور نللي أنا وحكت دورتي وضد دورتان كم هاي كون سجال بقول لحد إن يسجال كي لبا كرسي هذا نسوق لبا قفا هذا نسوق إيش لبا داس قفا ضد كمقدسة أيه قاعد دورتين أنا قلنا تب تاسرنا محمد يدلي يونيفرسال تي في مقدسة